شركي تضباد لها هاي مامولكا قبولكا بنادر ايجا كاقب صومي حارونتا قالكا دولادو هوسي حمر كولانكا ايجا وحا لوغا هاد جي دوركا ومامولكا قبولكا بنادر ايجا دولادو هوسي كاقا آدن كهورتاقا حانون كا كوفا 19 غراحان واحدة عافيمات كا دولادو هوسي جوار باهينتا قبولكا بنادر ايجا كاقا آدن وعي جرينتا بولشادا kulanka waxaa kale oo looga hadlay dardargelinta ololaha cashuururinta dawladda hoose ee xamar oo meel wanaagsan maraya xalada guud ee abniga magaalada muqdisho ayaa kulanka muhiimad gaar ah lagu siiyay iyadoona la xusay qaraxyadii lala eegtay kaamirooyinka qarsoon ee lagu xiray magaalada muqdisho kuba oo lagu ilaalinayo abniga magaalada muqdisho kulanka waxaa shir gudoomiyay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho umar maxamuud maxamed umar filish markii uu kulanka soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay afajeenka maamulka gobolka banaadir salax xasan umar ee runtii qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen canshuuraha iyo dakhli kordhinta ee caasimada magaalada muqdisho iyo waliba bilic soo celinta nadaafada ayaa lagu hadlay iyadoona ajendaha ugu muhiimsanaa ee todobaadkan shirka lagu gorfeeyay uu ahaa cudurka coronova viruskan hadda socda magaalada muqdishona sida wasaaradda caafimaadka ay shaacisay hal qof laga helay cudurkaasi sidii waaxda caafimaadka ee dowladda hoose xamar oo runtii howlo muhiim ah ka qabatay arrimaha wacyigelinta iyo waliba sidii bulshada loogu baraarujin lahaa khatarta uu leeyahay cudurkaasi iyo ka hortagiisaba wax weyn ka qabteen iyadoo la dardargelinayo howlahaasi ayaa shirka lagu gorfeeyey wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale xusid mudan inay samaysay number gaaban oo ah 449 kaasoo loogu talagalay bulshada inay si toosa ula xiriiraan haddii ay dareemaan calaamadaha cudurkaasi uu leeyahay ama qof ay ku arkaan si markaasi wasaaradda caafimaadka ay si toos ah u howlgasho isla markaana qofkii waxyaabahaasi laga dareema loo geeyo xarumaha loogu talagalay in dadkaasi lagu haayo oo lagu karantiilo runtii maamulka gobolka banaadir waxuu faray gudoomiyaasha degmooyinka ka howlgala 17 degmo ee magaalada muqdisho in ay wacyigelintaasi mid lamid ay gaarsiiyaan bulshada ay matalaan ee ku dhaqan ee degmooyinkooda sidoo kale waaxda caafimaadka ayaa iyaguna la faray in bulshada nugul ee ku nool kaamamka iyo qeybaha kaleba ee magaalada muqdisho inay wacyigelintaasi ay gaarsiiyaan runtii shirka wuxuu ahaa mid maanta cudurkaasi coronavirus si weyn loogu hadlay iyo weliba arrimo kale oo ay ka mid tahay amniga iyo howlaha kale ee u yaala maamulka gobolka banaadir iyo dowladda hoose ee xamar.